inaan balan qaadno horno u ogeyn cabashada iyo dhibaatada haysata gaarka ah haysata Cabdalla waxa la jiray inaan arintaas qaadno idinka Ilaahay waxaan rajaynaynaa wax badan ay maareeyay soo jiidantay mudulood madaxda wasiirka dib u heshiisiinta heer shabeelle gudoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka shabeelle xadhe iyo xildhibaanada iyo dhammaan mas'uuliyiinta ka socota heer shabeelle mas'uuliyiinta labada beelood madaxda amniga baaxada meediyaha dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib warka muhiimaddiisii waa la yidhi madaxweyne shariif iyo imaamkuna waa u dhiman yihiin anaga keliya waxaan rabnaa inaan marka hore ilaahay u mahad celinno kadibna u mahad celinno inta arrintan maratay ka qayb qaadatay oo ugu horreeya madaxweyne sheekh shariif oo arrintan soo bilaabay imaanka guddiga iyo qof kastoo gacan ka geysatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud oo qayb weyn ka qaatay oo u sababahay inuu halkan yimaado ciidamada amniga halkan joogo waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha heer shabeelle iyo maamulkiisa dhammaan cid kasta oo arrintan ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa labada beelood ee aqbalay inay maanta halkan kusoo gebagabeeyaanna waa u mahad celinaynaa akhyaaraha hore idinla hadashay culimaa idinla hadashay dad kala duwanaa idinla hadlay idinkuna waa waansantiin hadal uma baahnadiin madaxda dhaqanka u weyn iyo madaxda siyaasada u weyn waa noo dhiman yihiin oo shirkii noo soo xiri doonaan akhyaaraha marka qof walba waa waansan tahay meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa labada idaana waa la yaqaanaa ho laba ujeeday leeyihiin midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysana marka akhyaaray waxaan ilaahay ka baryaa inaysan noqon burkan hadda ka hor somaliya lagu dilisay lee sheegay dhibaa ka dambeeyey laakiin galabta insha allah waxaan rajaynaa inay noqoto sii ugu dambeyso cilibta ila noo wanaajiyo marka maxaa la dhihi jiray waxaan warkayga kusoo gebagabaynaa ogaada akhyaaray labadan idaa bacdamaa nabadoonka ou akhyaarta horteeda iyo bahda warfaahinta horteeda uu fariin ugu soo gaarsiiyey fariintaasi oo ku socota dowladda federaalka waxaan rabnaa arrintaas insha allahu tacaala akhyaarta kale anoo ka wakiila inaan ballan qaadno horna u ogeyn cabashada iyo dhibaatada haysata gaarka ah haysata Cabdalla maxaa la dhihi jiray inaan arrintaas qaadno idinka Ilaahay waxaan rajaynaynaa wax badan ay maaragtay soo jiitantay laakiin nabaduba mudday soo jiitamaysa maantaana la gaaray middaasna iyadana waa la gaaraa farrintaasna marka saas ma dhana khiyaaray marka waa mahadsantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.